and use force in order to apprehend those implicated in massive corruption and gross human rights. Ethiopia oo qaaday talaabtii ugu dambeysay ee lagu dhabarjibinayo qorshayaasha guracan ee wada Xasan Sheekh Maxamuud xogtii ugu dambeysay Abiy Axmed oo ku guuleystay in madaxda dowlad goboleedyada uu ka horkeeno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madobe lafta gareen iyo dani oo ku saf noqday Abiy Axmed iyo Muuse Biixi xogtii ugu dambeysay tafaraaruqii ugu xoogganaa Ethiopia iyo heshiiska badda oo ugu dambeyn dhaqan galaya qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaaladii taamadkii ugu horeysay janaalku ku soo gaaro subscribe star daawada nagu soo biir halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha qaranka ciidamada qaranku ay gaarayaan iyo sidoo kale heshiiska dhinacyada Soomaaliland oo wada talaabooyinkii ugu dambeeyay heshiiskaas guul uu ku dhamaanayo. Dowladda Ethiopia ayaa kordhisay xaaladii ugu dambeysay ee lagu dhaqangelinayo heshiiska badeed ee u dhexeeya Soomaaliland iyo Ethiopia, waxaana maalmihii u dambeeyay socday tallaabooyin qaldan oo uu qaaday hoggaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliland waxay arrintaasi shaki eegaysaa, waxaana jamhuuriyadda ay doonaysay in arrintani sheedo kore ka eegato ilaa ugu dambeyn heshiis rasmi ah dhinacyada ay gaaraan. Hadda waxay u muuqataa in ugu dambeyn dowladda Ethiopia si xoog leh heshiiska ay ku galayso, iyadoo dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay damacyadii uu ku doonayay in bulshada Soomaaliyeed uu ku kiciyo. Qorshayaashii gurcanaa ee Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkan dambe uu ku shaqeynayay ayaa u muuqda kuwo fashilmaya, waxaana dhinaca kale jirta in tallaabtan ay guul u tahay ciidamada qaranka ee guud ahaan Soomaaliland. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo duulaanii bilaabay xudxudasho ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala dilay, waxaana qaarkood uu ku qasbay inay taageeraan heshiiska Soomaaliland ee la gashay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa in hadda isagoo ka cabsanaya madaxda dowlad goboleedyada maadaama ay ridi karaan oo xildhibaano awood badan ay haystaan uu xilligani bilaabay inuu madaxda dowlad goboleedyada kala shiro arrintan. Dowladda Ethiopia olole cusub ayay ka bilowday gobolka Gedo kaasoo kalena dowladda Soomaaliya, waxaana taasi u muuqataa qorshaha ugu horeeya ee Ethiopiaba ee ka wada gobolkaasi Axmed Madobe ugu dhegto. Ololahan qorshahan wuxuu daba socdaa heshiiska Soomaaliland iyo Ethiopia. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ayaa dowladda Ethiopia isugu yeertay kadibna waxaa la faray in gobolkaas aysan ka dhici karin wax banaanbaxyo dadweynaha uu loogu soo horjeedo heshiiska Soomaaliland iyo sidoo kale Ethiopia. Dhinaca kale, Ethiopia ayaa heshiis hoose la gashay Axmed Madobe oo damac weyn ugu jiro in mar kale uu ku soo laabto xukunka, waxaana xogo hoose ay sheegayaan in Ethiopia ay heshiis qiyo qarsoodi ah la galayso madaxda dowlad goboleedyada qaar. Dhinaca kale, shacabka gobolka Gedo ayaa cabsi xoogani ka muujiyey dhufeysyo ay qoteen ciidamada Ethiopia, kuwaas oo muujinaya in Ethiopia ay dagaal diyaar u tahay xoogna heshiiskaas ay ku geli doonto. Dadka ku nool gobolka Gedo waxay xaqiijiyeen in 10 sano oo ciidanka Ethiopia ay joogeen gobolkaas ay maalmahan arkayeen ayagoo markii ugu horreysay dhufeysyo qodanaya. Maalmo ka hor, ciidamada Ethiopia waxay gobolka Gedo ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo, taasoo u muuqato kuwii ugu dambeeyay heshiiska lagu gelinayo. Maamulka gobolka Gedo ayaa shacabka faray in hoos loo dhigo wararka ku saabsan xaaladda iyo guud ahaan gobolka, wixii hadda ka dambeeyana gobolkaas Ethiopia loo xisaabin doono. Ethiopia ayaa dadaal badan ugu jirtay sidii heshiiska ay ku dhaqan gelin lahayd, waxaana tallaabooyinka ugu badan oo ay qaaday qayb ka ah in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la shiro madaxda dowlad goboleedyada. Qadka taleefanka ay ku wada xiriireen Axmed Madobe iyo Abiy Axmed waxaa la ogaaday in labada dhinacba ay ka wada hadleen in heshiiskoodu uu noqdo tii ugu dambeeyay dhinacyada ay ku heshiin lahaayeen. Waxaa arrintaas aqbalay Axmed Madobe, waxaana Axmed Madobe loo soo jeediyey inuu qaado tallaab walba oo baarlamaanka amaba Xasan Sheekh Maxamuud uu loogu hor istaagayo in uu mar kale carqaladeyn ku sameeyo heshiiska ay wada galeen Ethiopia iyo Soomaaliland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa isna arrintaas ku bedeshay in Ethiopia garab ay u noqon doonto doorashada oo la siin doono maqaam uu mudan yahay, taasoo ah guusha ugu weyn ee Axmed Madobe uu arkayo. Waxay arrintan u muuqataa in Abiy Axmed uu ku kala jabiyay guud ahaan xulafadii muddada badan iswadatay ee Soomaaliya. Dhinaca kale, intaas kuma aanu harine waxaa qorshaha soo socda uu yahay in Kismaayo iyo goobo kale la geeyo ciidamo Ethiopian ah, taasoo keenaysa in haddii Xasan Sheekh Maxamuud tallaab qaldan uu qaado Soomaaliland ama Ethiopia midkood ay tallaabtaas ku caddaan doonto. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa ciidamo iyo saraakiil uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya iyo Ethiopia u fadhiya waxa uu u diray magaalada Baydhabo. Cabdulcasiis Xasan Maxamed lafta gareen hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa xubnahan la kulmeen, waxaana ay ka wada hadleen suurtagalnimada ah in lafta gareen
قرين وكشخ يودون تيتو بي سومالي لان عبد العز لفت قرين ايا وحا حوكتو كوغا اني ان واخبالي يدو حوكتو شيغيسو ان لفت قرين لغو قنعيي ان عيدا مدى ايتو بيا كسوغان باي دباي جوغي دونان عاوين دونان تاسو واركو عبد العز لفت قرين طلاب هرمرا waxay tani u muuqataa inuu sii kordhiyo heshiiska dhinacyada ay gaarayaan waxaana Soomaaliland ay u tahay guul markasto Itoobiya qaado talaab cusub si heshiiska loo dhaqan geliyo wadamada badankood waa ay ka gaabsadeen caalamka marka aad eegto balse Soomaaliya waxay u muuqataa kuwa barooranaya oo xaalad dowladmaasiyadeed tii ugu xun ku jira xitaa gudihii dalka waa ay qaban la yihiin dhinaca kale ee la sirdoon ayaa inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan sirdoonkii militariga Itoobiya ay ka degeen magaalada garowe ee caasimadu waa dowlad goboleedka Puntland xubnaha safiirada iyo sidoo kale ka ah Abiy Ahmed ayaa tagay qasriga madaxtooyada Puntland waxaana la kulmeen hoggaamiyaha dib loo doortay Puntland Saciid Cabdullaahi Dani xogtaan helna waxay sheegayaan saraakiishan qaarkood dareeska ciidanka ay gishteen si aan loogu shakin inay sirdoon yihiin waxaana isaga dhigeen ciidamo amni oo ka tirsan militariga Itoobiya xogtu waxay sheegaysaa in socdaalka xubnahaas uu ka shaqeeyay dowladda isu tagay Imaaraadka Carabta maadaama Dani ay Imaaraadka Carabta lacag badan ku bixisay dib u doorashadiisa taasi waxay xoojisay xiriirka dhinacyada waxaana dowladda Itoobiya loo ee xubnaha halkaas u tagay ee u dambaal ka aadan Abiy Ahmed iyo heshiiska Muuse Biixi xogtaan helna waxay sheegaysaa in Saciid Dani uu weerarka ka joojin doono aagga SSC xubnahaasna saxayda uu ka jari doono si Soomaaliland mar kale dib ugu qabsato magaalada Laascaanood Abiy Ahmed waxa uu sameynayaa tallaab walba uu ku dhaqangelinayo heshiiska Soomaaliland iyo sidoo kale isagoo ay wada gaareen waxaana damciisu ugu xoogan u yahay in badda uu helo taasoo ah waxa ugu badan ee uu ka shaqeynayo waxaa dhinaca kale jirta in Soomaaliland iyana ay wado dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwa ay kaga hortageyso in heshiiska aan laga hortagin jamhuuriyadda Soomaaliland waxay heli doontaa si walba oo Soomaaliya u rafato aqoonsi caalami ah taasoo ah waxay u duuleyso jamhuuriyadda ciidamada qaranka Soomaaliland oo ah kuwa heegan ah waxay goob walba u diyaar ugu yihiin inay ka hortagaan xubnaha qalalaasaha sameyn kara heshiiskaas burburin kara in hadda Xasan Sheekh Maxamuud laga jartaa xubnihii ugu badnaa uu ku tashanayay sida dowlad goboleedyada oo qalqalgelin kara amnigiisaba iyo in xitaa heshiiskaas gebigood ay diidaan oo ay taageeraan Soomaaliland ayaa u muuqata mid ugu weyn ee guusha u ah Soomaaliland Abiy Ahmed Muuse Biixi ayaa guulamay labaana ka gaaraya dhankaas iyo sidoo kale diblomaasiyadda waxaana ay ugu dambeyn noqon doonaan kuwa casharo siyaasadeed bara Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed waxay casharadaas bari doonaan Hamza Cabdi Aare iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo aan haysan aqoonsi diblomaasiyadeed marka la eego in maanta ay ku fashilan yihiin xakamaynta xiisadan taagan Soomaaliland waxay guul u aragtaa in tallaabooyinka ay qaadaysay yihiin kuwa ay ugu sii durqayso in heshiisyo kale oo caalami ah ay gasho daawade aragtidaada qaybtoos inoogu reebnowd.